dhalasho igu ma aydin soo dhoweyn ee cadowga ayaad dhoolato soo muujinayseen dhiiggiinnana aniga ii hurimaysaan ee waxaad u huraysaan qaranka Soomaalilan. Erayadani waxa ay ka mid ahaayeen khudbaddii madaxweyne Biixi uu maanta ka jeediyey gobolka Gabiley oo soo dhoweyntii abid ugu ballaadhnayd ay kala kulmeen isaga iyo kulanyada uu hogaaminayo oo kasoo noqday safaradii gobollada galbeedka. Madaxweynaha ayaa qiirooday markii uu arkay isu soo bax aan qiyaas lahayn. Gabiley ayaa ah xarunta xisbiga kulmiye ay laxdu ugu xidhan tahay 8 sannadood ee ugu dambeysay. Falaqeynteennana waxa aynu ku soo qaadanaynaa 3 qodob oo ku qarsoonaa safarkii madaxweyne Biixi ee gobollada galbeedka Soomaaliland. Socdaal dhexmar iyo dhegdhegayn isugu jira ayuu madaxweynaha Soomaaliland muddo 3 casho ah ku maraayay gobollada galbeedka ee Soomaaliland, isagoo maanta kusoo gunaanaday safarkaasi xarunta xasiigta iyo xadaaradda ee Gabiley, waana degmada xisbil xaakimka kulmiye ay haatan laxdu ugu xidhan tahay 8 sannadood ee ugu dambeysay iyagoo muujiyey wacdaro soo dhoweyn ah. Mawjado dad ah ayaa madaxweynaha kaga hortegay duleedka magaalada Gabiley iyagoo damaashaadaya, sidoo kalena muujinaya hidaha iyo dhaqanka ay kaga duwan yihiin gobollada kale ee Soomaaliland. Inta aynaan soo gelin kusoo guryo noqoshada Gabiley, socdaalkii uu kusoo maray madaxweynuhu gobolka Awdal ayaa muujinayay midnimo iyo sida ay dadku ugu heelan yihiin astaanta qaranka ee dhex maraysa, iyadoo kacdoonno iyo kicin dadweyne laga sameynayay baraha bulshada. Xiisado iyo xaalado siyaasadeedna ay kusoo beegmeen safarka madaxweynaha ayaanay dheg jala ku siinin reer Awdal. Ay soo dhoweyn diiran iyo gacmo furan madaxweynaha ku qaabilayeen. Madaxweyne Biixi ayaa hore u gaaray degmada Boone ee gobolka Selil. Inkastoo aanu Selic gaarin, madaxweynaha ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa xusid mudan deegaamadan uu madaxweynuhu marayay inay tahay markii ugu horreysay uu tago, tan iyo markii la doortay muddada 7 sannadood ah ee uu xilka Soomaaliland hayay. Midnimada iyo isku duubnida ay muujiyeen reer Awdal iyo astaanta qaranka sida ay u martigeliyeen ayaa waxa ay noqonaysaa mid lama filaan ah oo aad u cajab gelisay cadowga Soomaaliland. Tanina waxa ay ka mid noqonaysaa qodobada ku duugan safarka madaxweyne Biixi ee gobollada galbeedka. Gabiley ayaa maantana hadlaysay iyada oo qaabishay astaanta qaranka iyo kulanyada wafdiga ah ee uu hogaaminayo madaxweynuhu. Biixi ayaana halkaasi kala kulmay 2 soo dhoweynood oo ay ta koobaa tahay tii inuu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland, oo meel kasta oo uu kasoo jeedoba ay reer Gabiley gacmo furan ku qaabili lahaayeen, iyo soo dhoweynta labaad oo ahayd halka uu ku abtirsanayay kasoo jeedo inay ahayd Gabiley madaxweynuhu oo xisbiga kulmiyana ay laxdu ugu xidhnayd 8 sannadood ee ugu dambeysay. Inkasta oo degmada tan xukuumadda madaxweyne Biixi aanay ka jawaabin intii ay talada waddanka haysay doonisteeda oo ah inay noqoto gobolka madax bannaan maroodi jeex oo ay ilaa iyo haatan hoos timaado marka loo eego shuruucda Soomaaliland, ayaa haddana aanay u qaban madaxweynaha ee mawjado dad ah oo aan qiyaas lahayn kagana qiiraysiiyey, ayaa kaga hortegay gacmo furan farxad iyo damaashaad. Madaxweyne Biixi oo mawjadaha dadka ahi ay soo gelbiyeen ayaa markii uu yimi fagaarihii loo qorsheeyey inuu dadka kala hadlo waxa uu sheegay inay u soo dhoweyneen dhalasho iyo inay dhiig wadaagaan, hase yeeshee ay dhoolo tus u samuujinayaan qaranka Soomaaliland iyo midnimadiisa oo cadowga tusayaan inay tanina ay dhici karto. Madaxweynaha ayaa sheegay xisbigiisu inuu musharax isagu u yahay, reer Gabileyna aanu dhiig weydiisanayn ee uu weydiisanayo codkooda, dhiiggoodana ay u huri doonaan qaranka Soomaaliland diyaarna u leeyihiin. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeysay si weyn looga sugayay degmada Gabiley ayaa maanta isaga iyo kulanyadiisu ay iska soo xaadiriyeen. Qodobka labaad ee ku duugnaa reer Gabileyna ay caddeeyeen ayaa inay codkooda ugu badan siinayaan xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland soo hayay muddada 14 sano ah, iyo 2 soo dhoweynood ee ay u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilo wareedyada xuquuqaal helayso ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ku sii sugnaan doono saacado magaalada Gabiley oo uu la kulmi doono waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi.